السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ونبدا وضيال كسو دوادا وريسيان وليا لنحل دبان عقايرة وكسو قدها عاصمة جمهورية الصومالي لان إيه هرقيسا وريسيقا سانو كاقا قادني خدكا التليفون كا أيا وحا وريسيقا ليا شي وريهينا جمال عبد الله إسماعيل جمال ليعو وريسيقا وردين عيب بدن تابن دونا هادنا مجع لي وريسيقا إنا نديقو هردو أنا دي كان بوحو وريه جمال ليعو حل دبان عقايرة عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. xildhibaan Ismaaciil waxaad si toos ah ugu jirtaa khadkaad si toos ah hadda jasna ugu jirtaa rikoorkii hore waa inuu naga yara xumaaday taasina qayb farsamada bay ahayd dhalinyarada horta hordhac baan u samaynaynaa iyaga ayaanu la yara hadlaynaa waxaanu leenahay dhalinyarada su'aal ku saabsan xagga maaragtay si diblomaasiyadeed su'aal qofkii weydiin karaa waan waxa weeyaan diyaar buu Ismaaciil u yahay 24 hours ninkii uu soo jawaabi karaya iyo ninkii la hadli karayaba Ismaaciil walaal aad iyo aad ugu mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ayaad noo soo hurtay waan niga mahad celinayaa inaad chance aniga lafteeda ay siisaan in bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliland ku nool iyo ummadda Soomaaliyeed ay su'aalo weydiiyaan wixii fikirkayga amba maskaxdayda ah aan ugu jawaabo aad baan aniga lafteeda ugu mahadsanahay thank you walaal thank you balse laakiin waxaad warbixin naga yara siisaa gobolkii Maroodijeex iyo magaaladii Hargeysa bal hadda sidee wax u socdaan diiwaangelintu say u socotaa walaalo marka hore gobolka Maroodijeex yaana khaldamin aniga laftayga diiwaangelintu afkii ku xadayay yaana khaldamin gobolka Maroodijeex dashadu walaalo waxay uga socotaa anigoo Ismaaciil Jaamac Xirsiya dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhigayo inaan ahay qof dooran kara lana dooran karo ilaa heer madaxweyne maanta anigu waan ku sheegay waxaan daloodha baan ka diiwaan gashay degmada 16 Juun qofkii koobaad baan ahay marwadeeda aan jeclahaynaa kuyuga igu xigay ku taa qofka aqaad xagga dumarka kuyuga ku jira anna xagga raggan qofkii koobaad ahay marwadeedina waxay soo heshay qofka afraad noqoto maanta waxaan u diyaarnahay inaanu labadeeduba iyo intii naga fikirba aanu xusbiga aanu jecelnahay aanu sunayn dalka maanta uu badbaadin karayaa inaanu doorano kaas ahaan kaan jecelahayna Facebook-ay bartanka sheegi kari maayo oo uu cad yahay oo Facebook-ay caddayn doona cidaan taageersanahay laakiin walaaloy waxaan ku leeyahay maanta markas la eego laba doorasho oo goladeegana dhacday laba doorasho oo lagu soo doortay laba madaxweyne ayaa ka dhacday oo doorashada madaxweynayaasha lagu doortay waa laba kiis saddexaad baan maanta ku jirnaa 5 doorasho ka dhacday waxaan qabaa Soomaaliland maanta inay tahay dalka marka geeska Afrika la eego dal u xorowday inay wax la dooran karto lana dooran karo codkoogana one vote one man ay u bixin karaan taas Ismaaciil waynu garanay taasi imika halka su'aalo badan bay noo yaalaan laakiin su'aasha ugu muhiimsan haddii aan ka soo qaato waxa ay dadku leeyihiin Somaliland waxa weeyaan wax badan baa u qabsoomay waana aad bay u fiican yihiin walaalahayo laakiin waxaanu leenahay bay leeyihiin in ay beeli ay iska maamulato Somaliland ama beesha dhexe ha la yiraahdo beelaha darafyaduna way cabanayaan sidee baad u aragtaa taas walaalta horta waxaan u arkaa beelaha darafyada ama beesha dhexe qaranka waa la wada leeyahay 1991 waxa ay ku tashaday horta urur Islam la yiraahdo oo beesha dhexe ayaa marka hore injiibkiisa ka hor yimid ahaatee markay ka hor yimaadeen ay Somaliland ku guuleysteen heshiisiin baa la sameeyay waxa la yiri maxay wax ku qabsan karnaa walaalayaalkii inadilay iyo kii la dagaalamay 60kii Somaliland dadkii walaha waxa wada qabsadaan nimanka soo jeediyay labada dib heshiisoood banoo qabtana beelaha darashada ahay anagu haddii aanu beesha dhaxnay ismayna buuxnaba laakiin ilaahay wuxuu nala walaalaysiiyay beelaha darashada oo dad wanaagsan oo qadiyada Somaliland naga jecel oo looga tabac badan baan u arkaa haddii ay gobolka awdal tahay
iyo gobolada sool iyo sanaag baa tahay dad wax wada qabsaday baan nahay intaana ummad meelooda joogta walaal khilaaf u dhaxay marka qof iyo laba way naga duudi karaan qofka iyo labada naga duudan inaan qaranimada ku qancinaan jecelnahay dalkana waa la wada leeyahay cid kale ma jirto golaha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland waa 28 qof golaha kurtiga waa 28 qof waxaan jecelahay aan baa filaya inaan u dhannahay oo saamiyada gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag iyo Soolba ay keeneen ugu qanciyay sida la jigeed waxaan qabaa inaan qaranka Soomaaliland inanka maanta ku nool loo yacdo iyo inanka sayla ku nool iyo inanka dhaxal ku nool iyo inanka haddii ilaahay beenka leeyahay Hargeysa ku nool inay u siman yihiin dalkana waa la wada leeyahay in kastaana wax gashadu leeyahay labada gobol aad leedahay walaalo beesha dhexe baa lagu sheegayaa beesha dhexe horta qofku marka hore ururada markii la tartamay 7 urur baa walaalo Soomaaliland soo baxay 7 urur daniyo hadii goboladu way u sinaayeen cid walba musharax ka ahayd laakiin ilaahay la jikadu wuxuu keenay in saddexnimo isku beelo ay soo baxaan taa lagu furshaa ma qabo waxaan ka jeclaan lahaa in gobolka loo u dhashay Boorame iyo inanka u dhashay gobolka Sool iyo inanka Hargeysa u dhashay nafta ururtarhaye ilaahay waxaan ka baryaa laakiin tiimay dhicin laakiin tan yar tabadoodba ururadii baa la furayaa walaalada waxaan leeyahay qaranka wax gashada tabac gashada ururada samaysta waan dooranaynaa oo haddii aan reer Soomaaliland nahay qaranka waynu wada leenahay nin wax kama laha sida la jigeedna hanku marka hore inuu ay galo ayaa waajiba inuu keeno waajiba maanta saddexan show tarxanan nin wax taray reerkooga ma arkay nin walba xalalka hadii uu ilaahay keeno uu ku guureysto inuu qaranka kii horumarin lahaa ka dhigila beesha ayaan maanta Soomaaliland waxaan leeyahay beesha caalamka banda caalamku naga sii horjeedeen maanta dad shan doorasho oo foodu maana qabsaday baan nahay ilaahay waxaan ka rajaynayaa tanadii ay si nabad soo yara hadal qaaday beesha caalamka soo yara hadal qaaday khaasatan anigoo wadanka Jarmalka imika barnaamijka ka daadihinaya su'aashaydu waxa ay tahay ma la kulantay ama se ma aragtay imika Jarmalku idaacadoodu 24 saacadoodba waxa ku jira waagi bariyaba doorashada Soomaaliland adigu ma la kulantay halkan waxa idaacada ka baxaysay caawa u dambeysay 28 qof oo ka socda dalka Jarmalka iyo ilaa iyo 230 dawladood oo adduunka ah walaal waxaan maanta ku balan qaadayaa gaadiidkan leeyahay baa lagu qaaday goob joogayaasha caalamiga ah haddii ay Jarmal tahay haddii ay Yurub tahay haddii Afrika ay tahay oo maanta aan ku sheegayaa gobolka Laascaanood ilaa gobolka Gaabo gobolka Sool gobolka Boorame intaba way horta u baxeen goob joogayaasha caalamigu adduunyada way iskaga wada yimaadeen waan ugu mahadnaqaynaa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland haddii aan nahay roole iyo dhanbana gacmo furan baan ku soo dhaweynaa walaalada waxaanu leenahay waanu arkaynaa sidaan wax u qabsanay indhihiin laga laalmine la arka doorashada maanta ka dhacaysa dalkayguna dalalka horumaray ee reer galbeedka la yidhaaho uma qabsadaan saan wax u qabsano dad isku kalsoon baanay dad Ismaaciilow waxa weeyaan taas waa maragmadoon oo taa waxa markhaati u ah in xataa qalabka maanta Soomaaliland yaala ee lagu codeynayaa in uu yahay qalabkii ugu horeeyay Afrika ba yimaada taas waa maragmadoon weeyaan laakiin maxaad ka leedahay dadka iyagu beeraha darafyada ay cabanaya ama buuraha gelaya ama rabshadaha way wadanka marka la wada joogo waxaad moodaa dadku inuu siman yahay laakiin marka dibadda looga soo baxo waxaad moodaa in maaragtay ay tii Soomaaliland ay laga wada yimid inaanay meesha ahayn horta kaftan ma ku darsan karaa meesha kelmad kaftaniga welcome walaal hortaan ku waramay ninka gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahaa ee u dhashay haddii ay tahay laga hadlaya Kenya Farax Macalin Farax Macalin baa horta niman aanu waliba sideegan xubno gobolka Sool markaan ka hadlayo ula qabtamay
macallin markii axmed maxamed maxamuud jiiraanyo imanayabuu ahaa wafdigii la socday baan ahaa gobolka laascaanood buu tegey wuxuu yidhi niyow aniga maanta waxa ii farxada anigoo magaca ku hadlaya hadduu ilaahay beedankeyga leeyahay daarood horta inaynu soomaaliya u talino inaynu shanaadna u talino inaynu hadduu ilaahay beedanka leeyahay aynu intaasu dal ka talino reer togayna waxaan leeyahay reer laascaanood waa nimankan reer boorame waxay ogolaadeen inay somalilan qabsato inay la qabsadaan eeg waa beeshaa dhexaad sheegaysaa inay qabsato inay la qabsadaan inay iyagu dib u qabsadaan hadda eeg dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa buuli waxaan leeyahay ilaa intaan su-aal kuna aan ku weydiiyo horta su-aal aan ku weydiiyo adoo hadalkaaga haysta waa inta ay qaranku jiray madaxweyne ku-xigeen waxaa ka ahaa gobolka awdal madaxweyney 8 sannadood ka noqdeen waxa u diidaya golada bariga soogii sinaanka hadday tahayna ma jirto oo dalkiina iyo dadkiina iyo ummadiina walaalayaal lama aamina sida gobolka awdalba u aamintay qaranka waa la wada leeyahay hantida maanta qaranka gashayna ninka qaranka maanta laascaanood u dhashay iyo ka boorama u dhashay iyo ka berberiya burcaba u dhashay hanti isleeg ba qaranka dadka wada jirta waa run waxaba waa ay siiyeen ismaaciil su-aasheeda walaal maad fahmin su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan inayna soo weydiinayaa sidee baad u aragtaa dadka markay waddankii joogaanna somalilan calanka u luxaya markay dabadda uga soo baxaanna noqonaya soomaaliya dee horta taa waxaaban qabaa walaalkan aleeyo walaalkii kaman uu leeyahay anagu walaalaan ahayn janal baan ugu tegey si wanaagsan buu ii soo dhaweeyey naaleeye waxaan ahaa ciyaartoogii aan anigu maamuli jiray buu ahaa saaxiibkay buu ahaa saaxiibka naaleeyaba dee awdalaan buu qaatay waxaan qabaa naaleeyaba awdalaan waxba kama anaga naaleeye ismaaciil walaal wuxuu ahaa inan yaroo haddii runta la rabo dee horta xaafadeenna kusoo koray isaga sheekadiisa inaga daa sheekadana hoos ha u dhigin tusaalaan usoo qaadanaya dalka haddii laga qabtay intiina qurba jooga ee dalka ka baxa intayada gudaha joogta ilaahay somalilaanta horeysma waayno laakiin qoladiina tviyada website iyo beenta ay soo qorayaan waxaa soo aragtaa ismaaciil arrintaa waan ognahay weliba gruubkaygan anigu aan ka kowgahay ee kula hadlaya waxa weeyaan waa la dagaalanka arrimaha qaar iminka rag badan baa jira oo xataa mustafi dignika la yidhahda uu ka kow yahay iyo waxa ay qoraan waana wax laga dagaalamo oo aad u ceeb ah weeyaan waana qarandumus baanu u naqaanaa anagu waad ogeed baan u malanaya xafladii ugu dambeysay xataa lafdi ahaanteedu anigaa soo tabinaya warka maalintaasi waa xafladii bayer lagu dhigay iminka cabdifataax waxa uu idila joogaa waddanka wuxuu idila joogaa hargeysu idila joogaa maantaba waa guddoomiyaha somalilan ee dalka jarmalka marka horta dhalinyaradu isku mid maaha dhammaantood ha isku wada darin wuxuun baynu ka hadlaynaa un qofka qabiilku doonaba qofku ha noqdo laakiin ma uu soo jeedaa danta qaranka mise markuu waddanka dabadda uga soo baxaaba wuxuu doono qofku ku hadlaa waxaan qabaa in dalka gudihiisa joogta iyo in qurbihiina joogtaabaa qof xun dheerku uu leeyahay qaar dalka gudihiisa jooga xitaa xumaanta ka shaqeeya oo hargeysa boorame laascaanood burco gabiley taba ku nool baa jiro ilaahay uu tusi laayahay laakiin maanta waxaan qabaa somalilan cid allaaliya ciddii waxa xun ku qoraysaa waa dalkeenu maanta horumarka iyo difloomadka meeshu gaar arkaynaa waa dal aan dowlado aqoonsanayn waa dal aan beesha caalamka aqoonsanayn waa dal isagoo isku filan waa dal isku filaansho gaaray waa dal aan weli wax soo saar fara badan aan lahayn laakiin cashuurta dadka laga qaado anigu in badan baan adigoo mahadsan xaggan qurbahan nagu yimid wax talagereeyey dukaan baan shaar ka iibsaday dukaan baan shaar ka iibsaday shaarkaan ka iibsaday 100% cashuuro baa layga doonaya anigu baasaboorkaa somalilanderkaa baan sitaabaan loo cashuur baa laga jirayo eerwarkan qaadanayay tagiskii aan xaqan laygu lahayn
okay hadda eeg and then walaalo marka anagu calaha fara badan saa u qaadan baan horta ilaahay wax badan la qabto dal iyo dad ilaahay jecel yahay oo isku tashaday baan nahay okay walaal Ismaaciil su'aal muhiim ah baan idin soo weydiiyey su'aashaas waxaan doonayaa adoo raaliya walaal inaad uga jawaabto dadka su'aashu waxa weeyaan arrinta diiwaangelinta waxa weeyaan baa lagu yidhi arrinta diiwaangelinta dalka Somaliland diiwaangelintu waxay ka dhacday marar fara badan waxaanay timaadaa marka doorashada askarigeena Somalilanderka ah waxa weeyaan markuu gaarigu imika berbera ama aad u sii socoto ama aad meel kale u sii socoto waxa uu kooranayaa istabta aad istaagto war maanta wax ma haysay buu kooranayaa markaad wuxuu dhiibtaa buu birta ka qaadaya askarigeena waxa uga qiimo badan gaariga inuu baarkinka geliyo oo uu yiraahdo qof walba ID cardkaagi keen magaalada Hargeysa gudaheeda xataa hadii la eego oo taasi qeexaba sida su'aashu ay tahay saacadaha dambe hadii qof maaragtay la qabto askartu ma weydiiyaan ID card diiwaangelinta waa la qabtaa laakiin sidii loogu tala galay lama qabto arrinta Ismaaciil maxaad ka leedahay in la dhaqan geliya waajib miyaan ahayn oo qof kasto Somaliland gara in maaragtay uu kaarkiisa jabada ku siito habeen iyo maalinba horta waa laba siyaabood baan kugu kala qeexaya shay waa kaarka muwaadinka inuu caddayn ka yahay inuu dhashay dalka jamhuuriyadda Somaliland oo waa kaar aan weligii guureen oo adle oo ku boobeen qoyskaaga inta qof aad tahay qofka kuu dhasha aad golayaasha aad ula tegi doonto oo waa ka inaad Somaliland tahay ku caddayn doona kan cadayntuna waxa uu maalinta aad codka ku bixinayso sagartay ma ka maalintii hore dadku iyagoon isdiiwaangelin maanta wuxuu ku marayaa $35 lagu qaato kuwii dadku ay jiraan kii muwaadinimada sida laajigeed waxaan kuu sheegi doonaa in haddii ay hoteelada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay qofku isagoon kaarka muwaadinimada inuu reer Somaliland yahay aan haysan hotel ma saxan karo dahabshiil amba xawaaladaha qaranka ka jira lacag kama qaadan karo ilaa uu keeno kaarkiisa muwaadinimada shirkadaha isgaarsiintu uma furi karaan ilaa uu keeno kaarkiisii muwaadinimada inuu yahay qof ka soo jeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo waxaad garatay ma dawlad dowladnimo waa lagu xurdin meelo badan way ka jirtaa meelna ma gaadhin askarta aad sheegaysay aad leedahay wadooyinka way istaagaan askariga marka laga hadlayo wadada istaaga niyo kulay anagu hadii aan Somaliland umad isku dhex nool baan nahay umad istixgelisaan nahay umad wax xisasiisaan nahay Ismaaciil taa waa lagu garanayaa taa waa lagu garanayaa askariguna urta waa la baaraa amaankooga waa la sudaa wax waa maya Ismaaciil hadalkayga waxaan u malanayaa si qaldan baad u fahantay baan u malanayaa in askartu dadka weydiisaa oo ma baana baawurta soo imalihii tiibaan kaaga jawaabaya maya bal haddaba waaye tusaale yar sidee baad u aragtaa haddii imika gaadhiga maaragtay berberaba usii socdaa kantaroolka hadlaya markuu ka dhaqaaqo uu dhaco oo meydka la kala garan waayo wejigii iyo wixiiba la kala garan waayo qofku haddaanu ID card sidan oo jeebadiisa laga soo saaray qofka maxaa lagu garan karayaa walaal waxa lagu kala garanayaa maalmo baysta soo qaadi doona maantii ay oo Somaliland oo aan karolada ka bixi lahayn ID kiisa la helo oo ayaamaha lagu soo socdo waan gaari doonaa maanta way noo hana qaaday waana ku ballan qaadi doonaa 2019ka inaan qof Somaliland oo kaarkiisa boorsiisa aan ugu jirin aan Jamhuuriyadda Somaliland u bashkirin baan ku sheegi doonaa waa gartay maxaad fariin caaw halkan aad uga faa'iideysanaysaa ayaad u diraysaa walaalahaaga reer Muqdisho ama reer Koonfureedba ka doontaba dhe bal maxaad iyaga aad fariin faraysaa waxaan leeyahay walaalahayga reer Muqdisho ama reer Koonfureed horta waxaan nahay ummad isku diina ummad isku dhaqana ummad fulu ka dhaxeeyo walaalahay waxaan leeyahay maanta haddii qaran Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahaa dowladaha ay aqoonsadaan ganacsiga reer Muqdisho ay leeyihiin Hargeysa ka shaqeeya ganacsiga reer Somaliland leeyihiin Muqdisho ka shaqeeya walaalayaal laba dal oo walaala ah oo quwad iska gaashada wax isla qabta
hantidu ka dhaxayso laakiin laba baasaboorka la sitaa dalka Soomaaliyeed bay qiimo iyo magac ay u leedahay baan qabaa walaalayaal ganacsiga ugu badan ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ka nool waxa la reer Muqdisho war haddii la aqoonsadana safaaradaha soo degi doona dagala shaqayn doontaan war kuwaasaan nagala shaqayn doonaa war hantida isaaqamba beesha dhexe ee Soomaaliland ay lahayd taala haddii reer Boorama ay tahay haddii reer Hargeysa ay tahay haddii ay reer Burcad tahay haddii reer Laascaanood tahay iyo haddii ay reer Sanaagba tahay war wax Soomaaliland iyo Soomaaliya la yiraahdo wax inoogu kordha mooyaane wallahi inaan qabin wax naga dhici doona ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله اسماعيل ما شاء الله اسماعيل جامع حرسي اسماعيل ولا لو هدبا واي هي حقا iyo markaanu ka baxno sheekada siyaasadda waxaanu ka rabnaa bal inaad nooga yaro warto magaalada Hargeysa gudaheeda jawigeeda hadda just now bal waxa dareemaysaan dadku caynka uu yahay kulliba aan filaya saacadu inay Hargeysa ay tahay 3 iyo 4 marar habeenimo inay ay tahay wallahi waxaan ku sheegay saacada jawiga Hargeysa maanta in badan oo kaadhkii aan bistuangniti qaadana hoostii ku haysa guryaha hoosta ka soo xidhatay qofkii kaadhka codinta aslan ka habsaamay amba gaari waayay intaydi sidatay ee kaadhkood sidatay maanta waxaan isleeyahay malaha xashkibaad ku socotaan oo hadda laga dhacaysay ilaahay baa qiyaas kala qof kastaana isagoo jecel inuu qofku codayn lahaa uu diyaar yahay ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله فيفا سومالي ما سومالي انا يا كي ان قادن كاركا فيفا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله marka Soomaaliland ha israacdaan leey Soomaaliland hamiyoodo ilaahayna inta xumaanta wadahan laga qabto bal Ismaaciil walal waraysigan waxaan doonaynaa in Xuseen lafdiyaantiisa Xuseen oo ahaa qof saaxiibkeen kamid ah maadaama barnaamijkan aan waxa daadinayo Xuseen gobolada barigu joogaa baa laygu yiri isaga lafdiyaantiisa ma la xiriiro bal bariga say hawshu socoto ma wadiisay haayo aniga lafteedu horta maanta ka soo galay bariga oo la Laascaanood baan soo maray hadduu ilaahay beenin leeyahay waxaan soo maray gobolka hore waxaan ku nimid gobolka haddii ilaahay beenin leeyahay Laascaanood baan soo maray ilaa Sanaar baan soo maray waxay aan ku soo noqday meel inaa fududana laamid ay ka leexdo laamid cirgaabadiisa aan habeen hore uga baxay waxaan qabaa ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliland marka hore aniga u diray hambaliyo iyo xilgudasho ay xuduudaha Soomaaliland ay leedahay ay soo sugeen in doorashada meesha kasta meesha loogu talagalay ka dhici doonto in ilaahay qofka qalnimada Jamhuuriyadda Soomaaliland horumarin karana uu loogu liibi doono oo raaci doono dhamaantayo soo qof kastaaba kaarkiisa iyo uurkiisa uu yahay ciduu codayn doono laakiin ilaahay wax ka baraya yaa maanta meesha jooga dhaqaajin lahaa meel horumareed gaarsiin lahaa inuu ilaahay noo dooro inuu Muuse bixi cabdi yahay آمين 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 إن شاء الله بسم الله الكريم إسماعيل إن جامع حرصول اللي عاديات بدرته ما سنت وقتك قالي قايد نصيصي لكن بالواحد كورتها مقالة دي بوصاصة الافتهان تهذا أسبوعي يعني صورنا في نايمي كميكروفون با لا نحمر يي ولا لها وحويا نساق با قبل الذي إني هايستا أريتها الافتهان تهذا سيباد وارك تابل هذا وأنفيلا يين لقد دولة يو صنادوق ده لقين يو أما codaynta iyo kaararka ay qaadanayaan reer Laascaanood seebada dal arinta laftaanteeda u aragta horta xuduudihii 60kii isticmaalku inoo kala xadeeyaha ku dhaqmayni misal ku dhaqmayni midba hadii xuduudihii 60kii tan ku dhaqayay magaalada Harshin la yiraahdo beesha Isaaq baa iska leh reerka waliba Sacad Muuse la yiraahdo ugu badan majority ahaan degan waxaan ku tixgeliyaan ku xurmeeyaa waa gobolka Itoobiya maya Ismaaciil walaalka ma kama hadlaynaa xuduudda Itoobiya waxaanu ka hadlaynaa xuduudda Boosaaso iyo waxaanu ka hadlaynaa arrimaha hartiga ma ka hadlaynaa hartiga isticmaalkii 60kii xuduudda Jamhuuriyadda Soomaaliland lagu tagay cidna u daba fadhiisan mayno 16 jirkayga iyo 8 jirkayguba xuduudeeda inaan difaacno ayaan ugu talagalnay walaal inaan garoobo gacan ka taago golaha laba fadhiista iyo ciidan ka hadla toonaba waxaan aqbali doonin baan qabaa walaalahayna waxaan leenahay waan ugu ixtiraamnaa xuduudiina haddii ay tahay walaalahayga ku nool Puntland
والله صار ولا سنة نسكوها هلا ما شاء الله ما شاء الله وقبل نمدي ساق أول بلغوا يقاني يعني يا حويا يا لورن عاود ما عاود كل والله عنانا يا هالك هول باي قصة تروح للي والله من إنه ساق يسور السنة وأروح سمجرتي وحويا وايد عاد هذا روح تسوق السنة قد هي والله السلام يا دماتي ما قفكي سؤال سد بالماسية حلبانك وحودين يا في الكوما بالله ديار برا كي كلونا إن هذا الواقع السلام يا كي كلونا هذا الواقع السلام يا وحيابا أخلاق الدرجة كبحسن كدا مسؤول دنبا ماشي كتيرة خدك كتيرة فرصة بارضوها شيء مركا هاي بهدلين ما أنت هذا يورو تشوك تام ماشي تونتبي تشوك سؤال شتقول يبين سواين النقطة سؤال مهم أو صالك كوهايسة أرمد دبل لما نسيدت يعني نقول سؤالك لا يعني سؤالين ونقارن أوكي فرحية إسماعيل علي أوكي waan hambalyeynaya Somaliland go'aanka ay gaadhay iyo 22 sanadood ee ay ku jirto okay annaguna walaal sidoo kale aan ku hambalyeynayna xildhibaanka lafdiyaantiisu uu ku maqlayaa wareen aad baan hambalyeynaya fadxiya uu ku hambalyeynaya xildhibaanka lafdiyaantiisu okay Norway xildhibaanka igu salaan okay Ismaaciil wuu ku maqlayaa hadalkaaga wuu maqlayaa waana waniga akhriyo qoraaladiina waayo goorahan baan iyo Ismaaciil baa isku jeedno qoraalada maan akhriyeyn Somaliland ka waran hadii beelaha darafyadu ay goostaan taasi adeer wax macquulaba ma aha oo su'aal maartay xildhibaanka khuseysana ma aha hadii goosanayaan iyo hadii kalaba taasi waa dadka deegaanka u taalaa اللهم صل على محمد اوكي عاوة اسماعيل waxaanu ka codsanaynaa inuu hargeysa nooga waramo su'aalahan aad wadaana aad naga joojisaan okay ismaaciil waan ku maqlayaa su'aashaas ugu muhiimsan dadku waxay ka codsanayaan inaad hargeysa ka waranto bas hargeysa maanta wanaga walaalaynii sheegay hargeysa saacadu waxay imika maraysaa haddii ilaahay beenin ka leeyahay waa 14 mirir waa 14 mirir okay waxaan usoo diyaargarownay haddii aan ku dadka uu ilaahay ka hore caasimada jamhuuriyadda Somaliland aan nahay yariyo weynba inaanu ciddii kaarka codanta haysatay ay tuugada galaan si waajibaadkooda qarannimo ay gutaan tiina u diyaar baan nahay qof kastaaba saddex xisbi qaranku arko oo codayn doona كيوبان كجرنا إنانو عضينانو جعلنا إنانو سدحدان شاشة مانتي يعني أنا قف كستبكي لا هذا إنه عضية وديارنا سؤال فيفا ما شاء الله ساعد واد مقلسان ساعد سونا سنبض مقلسان ساعد وافرتيها بين محل دبانك الافتيانتي سوحة وتاجي شارع وتاجي هي وحتى حاس كسب الله صعدا بل سيدما dareemi kar lahayd hargeysa saacadan qofka isagoo jiilal soo galayo saacaduna ay xilliga tahay qofka u diyaar ah inuu codeeyo waa impossible naxanaad badanaa ka dhacayso waliba bistayaal iyo gooyaa iyo koorar waaweyn aan lahayn hooyo iyo ubadkeediba ay shaaraca taagay saacadaas waa taas waxay tilmaamaysaa dimuqraadiyadda Somaliland iyo horumarka ay dadkani gaadheen iyo biseelka siyaasadda okay Ismaaciil arrimaha amniga ma nooga warrami kartaa walaal walaalay arrimaha amniga oo kaaga warrami karaa horta sidaan anaguba ka warqabno waxaanu la soconaa in baabuurta inay shaqeeyaan baabuurtan commissionka mooyaane gaari kale inaanu shaqeynayn caawa 12 habeenimada in la joojiyay magaalada waxaanu kale ka warqabnaa Brito la 6 subaxnimo ayay ku eegtabaan u malanaya waqtigii lagu talagalay in internetka laftiyaantiisa la joojiyo walaalay sida isbaqaran ee shimrida Somaliland waxa la siiyay 15 gaari oo komishanka qaranka doorashooyinku oo xisbi kasta 15 gaari oo qaas u leeyahay bay lambar ugu xidhan shaqayn kara oo dadkooda soo guri kara oo si cadaalad bay u bixiyeen taa baabuurta komishankuna way shaqaynayaan laakiin baabuurka dadku ay leeyihiin gaadiidka 12 o'clock baa la xidhay oo aan gaadhin dhaqaaq karin anigu goobtan ka codeynayo iyo gurigan ku noolahay waxay isku jiraan waa markaan qiyaaso 3 kilomitir 4 kilomitir baan aniga wadaadayda iyo laba qof oo guriga ku nool baan soo lugayn oo dhaxanta u soo baxnay
oo anigoo weliba xildhibaana laakiin sharciga dalka qeexaya in baabuurtii la joojiyey gaari aan lambarna aan haysan waxay u kaliftay inaan lugtaa soo maro aniga oo aanan wax dhiba amba wax aanan ka baqayn dalkaygu ku nool dalkayga iyo dadkayguna ay 100% ay ammaan yihiin oo saacad walba la lugeyn karo ayaan wadada soo marnay waan ku qanacsanahay baabuurtaas codsamay gaadiid kale inaan Hargeysa ka shaqeynin waliba waxaan ku hambaleynayaa komishiga qaranka doorashooyinka